annagoo ah waxgaradka iyo culimaadiinka iyo nabadoonnada beesha sacad khaasiyan cawareere khaasiyan ugu jire waxaan ka sheegaynaa hadal caawe aan ka maqalnay meediyaha ayaan hadda halkan wixii nagala quman ka sheegaynaa hadalkaasi wuxuu taabanayay guddiga dawladdu doorashada ay u keentay ugu tala gashay waxaan ka xaalmarinaynaa guddigaas hadalkii halkaa ka yeeray waxaan ka xaalmarinaynaa walaalkaya cumar axmed shido oo beesha sacad u matalayay guddiga doorashada hadallada soo gaaray boqolkiiba boqol yaan ka raalli gelinaynaa inaa adeerow raalli ka ahow inaa adeerow kuma qaban axmaada gelin shaqadaadu ma xumayn aad iyo aad baana ugu kalsoonayn waxaana noo matalaysay adoo dawladdii iyo guddigii kale la jooga magacaa sacad baa matalaysay waxaa galabti ku garaafeeyey oo warxun ku yidhi niman qabiil nala tirsada aad iyo aad baan la seexan weynay asagaan yacni kaa xaalmarinaynaa guddigaa xaal siinaynaa 11 beelood iyo dawladda federaalka wixii dhibsaday iyo waxaan dhibsanba xaalkaas inay naga guddoomaan baan rabnaa raallina ka ahaada 4 iyo 10 iyo 100 walaalayaalo raalli ka ahaada intaas waa xaal bixin inna waa wax ogaansho annagu waxaan goobjoog ka ahayn 2015 markii galmudug la dhisahayey oo cadaada la joogay nuux iyo naalleeyaan u joognay sacad ma maqnay khaasiyan ugu jira waa joognay nimanka hadda hadlahay hal nina kama maqnay saxiixii dad baan u diranay guddigana dad baa noo ahaa doorashada guddiga doorashada maxamed cabdulqaadir xaashi dhalodhalo baa noo matalayey wax dhibaato ah iyo wax cay ah iyo wax soo gaaran lama arag ugu jiruna uu abtirsanahay saxiixayaashuna 4 bay noo ahaadeen 4 toodina haddeer midna laka bedelay iyo mid la caalaqay iyo mid la najaasiyey midna lama arko ayagii baa laftigoodi baa nalo keen waana dooranay qaasiyan anaga ugu jira waxa dooranay oo noo galay oo baahalka la yiraahdo ku daawownay suldaan cabdikariin maxamed maxmuud degel markuu galay oo xarooday yaa annagii cabasha timid annagoo qof naga maqan la arag nimanka hadda halkaa fadhiya yaa cabashadaas inta soo celiyey suldaan cabdinaasir jaacaseed baan u dhiiban 3 qof baan u dhiibanay inuu noo saxiixo xeel dhibaanada oo 3 qof ah suldaan cabdikariinna mid saxiixo cismaan nuurqayd mid saxiixo jaamac maxamed xalena duubka reer jalafna mid saxiixo saasaa ku daawownay annagoo ugu jira ha raalli ku noqonnay xataa nimanka cabanahayaa beelaha u dhiibay saas wax ugu dhiibay bay ka mid ahaadeen oo ku duceeyeen oo garbaha uga dharbaaxeen wax khilaafa oo aan ka qabnayna ma jiro haddana khilaaf kama qabno suldaamada la sheegahayana anigaana wax ka soo doortay shaqadan uma aana diran waa ka horreysa dhibaato yacni ugu jira oo ugu soo tashaday oo halkan u keenana ma jiro waxaan leedahay warka iyo khilaafka iyo dhibaatada nugul baan u nahay galmudug haddaan nahay beesha sacad waxaa u daliila markii intii haddeer aan joognay dagaal halligahaa dhacay oo dhibaato badan 24 saacadood dawladda federaalka ku damis dadkii haddeertaa nabad baa dhex martay waa lagu daawoobay ee dadkii baa laysku daray aad iyo aad baa dhibaatadaas loo damiyey salaadiintii iyo waxgaradkiina ayagay jiraan haddeertaana shaqadii maantaas u dambaysay shirki ugu dambeeyey gaalkacyuu ka dhacay aad iyo aadna baaq looga soo jeediyey dowladda haddaan la aragna dhibaatadaas waa socon lahayd waxaan leedahay dhibaatada soomaaliya iyo galmudug ku dhex jirta sidii dowladdu ugu tala gashay oo doorashadaasi tahay yayse ka dimarin waxaana la yidhi oo soomaalidu ku mahmaadaa nin calool jilicsan ma talo geel wax aan qaylinayn ama aan hadlayn ama aan murmayn haddii wax la qabanahayaa ma jirto
dawladdu ha calool adkaysato shaqadana siday ku socoto ha ku wado dad warkiis iyo diishashna faraha ha ka qaado wax sacad laga bi'iyey iyo wax ka ba'soon iyo wax ka najaasa midna lama arko dadka hadlahayana waxaan leenahay dad baa ka dhaxadlahaya annagu hadda magacaabi mayno dawladda indheergaradiya u ah yacni markaati waxa ay yihiin waxaan leenahay yaasiin waa qaftaana tabaaraka ku daranina dadka dhibka ka daayay intaasaa ina leenahay walaalaha yaatiin dadka iyagii baa tihiin xilal baa noo haysaan intaasaan waxaan leenahay iyagana baan leenahay dantana waxaan leenahay lix bilood baan fadhinaa geedi nabadka horaha loo wado muddo dambe oo dibridan ayaan lagu samayn intaasaan baan ku soo goynahayaa raallina ha layga ahaado muslimkuna xaalka aan bixinay oo qabiilhaan ku bixinay annagoo ugu jira ha naga guddoomo war xumow lagu waana ha la yidhaahdo waxaan meeshaan u nimid anigoo ah xuseen cabdilla wacali dhismaha galmudug oo dhuusmareeb caasimadda galmudug ka soconhaya ayaan meesha u nimid waxaanan ka soconaa waxgaradka gobolka mudug khaasatan beesha sacad gaar ahaan ugu jire galabtii cadu waxay sii daysay arrin geedi socodka nabadda ee lagu dhisaya galmudug garaafo ku ah oo khusaynaysa dad badan sida guddiga doorashooyinka iyo shaqsiyaad labadaba qodobkeyga koowaad oo aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye xilli dheer baan idaacad ka hadlin fadhiisanna laakiin maadaama wax na wada gaarhaya garaafadoodu hadday meesha ka dhacday waxaan u nimid inaan raalligelin ka siino dadkii arrintaas ay gaartay hadday tahay guddiga farsamada ee guddiga maxay ahayd doorashooyinka hadday tahay dad khaasa sida cumar oo kale dhammaan waxaan leenahay walaalayaal raalli ka ahaada qofkii wax qabtana garaafa waa soo gaaraysaa qofkaan wax qaban ayaan garaafa gaarin qof aan wax qabanna waa neef baqti oo kale qofka in wax laga sheego ayuu qofku yahay waxaana keenhaya waxqabadkaa keenhaya in wax laga sheego arrintaas boqolkiiba boqol ayaan raalligelin ka siinaynaa dhammaan cidday khusayso arrintaasu dadkii arrintaas ka timid anagu jawaab inaan siino ama aanu celinna raalli kama ahayn laakiin haddaan nahay dadka talada beesha ugu jira ay ka goodo waxaan ognahay arrinta galmudug oo hadda soconaysa inay si nadaama oo hore u bilowday oo shirkii ugu horreeyo galmudug lagu mideeyo cadaado shaqsiyaad ay matalahayeen kii ku maxay cadaado ay shaqsiyaad matalahayeen kii ugu saddexaad oo maxay dhuusamareeb shaqsiyaad ay matalahayeen dhammaanna beesha sacad ay u matalahayeen wax khilaafaadna kama jirin qof kastoo la magacaabaana beesha dhammaanteed ayuu matalahayaa raallina waa ka nahay waa soo dhoweynaynaa waana ku qanacsannahay go-aanka lagu dadejinhayo galmudug dhismaheeda oo in badan kala daasanayd dadkii ka hor yimaada ama maxay dhe garaafeeyana waxaan u arkaynaa inuusan si kale yahay waxaan kale ogahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya yimid wax badan oo weli aysan ka dhicin ra-iisul wasaare inuu ka maqnaado caasimadda madaxweynaha yimid kulli waxay doonahayeen in la dhiso galmudug weli way jiitamaysaa arrintaas waxaan dad wey adduunka u sheegaynaa dad siyaasiyiin ayaa jiitankaas wada dowladduna waa ogsoon tahay inaan hebel iyo hebel nihahna waxba diyaar uma ahayn laakiin dad siyaasiyiina oo guryo dariishadaho dadka ka soo boro garaaminaya ayaa arrintaas wada waxaan leenahay iimaanka allaha geliyo waxay sharaftu tahay galmudug oo dowlad dhaba laga dhiso horumar gaarta nolol maxay dadku u helo ha la iska daayo dadka dowladda ka tirsan ow galmudug dhibaateeda ha la iska daayo waa dadka dowladda federaal ka tirsan wey maahan sidan qabo dad dowladda galmudug ka tirsan maahan dadka dhammaan hadlahayaana markuu qofku hadlahayo ha ogaado in qofka la yaqaano qofka in la yaqaano ha ku tala galo.
قف كستو هذا اللي يغان وسوق بتال اللي يغان ومشكية اللي يغان وحن أقولنا يستحياش إلى عداده دتك هذين وحن أقولنا دتك دتك متل هاي سيد على ذوكله محمد عبد القادر حاش الدولة متل هاي خير بوها سعد كم ذا كي كحوها الليبان خير بوها كي كل دوس مريم خير بوها كل والو ذا قناسي هاي كان نلا مدوية وانا كو كل صورنا كلها نقدن كنا وانا وهم بليننا إن شاء الله وكريم وحن رجعنا دولة دا ونظام كي أيو وقول تلاقي شيء قال مدو قل لقول الصو وحل قالها أنا كذا بيسو وقف كي وحقبنا يا عقب هذا بدم بقوي معنا يه أي أدل قاتو كرتين ويرتو أنت هسه مسوي كمان كمان هي رحلة على جن غضو وبالله التوفيق بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وانا ودون عبد الله حسن محمد قورتي كان كم ذا هيو ضيع شر كان سعد كان كم ذا هاي وحالي يريد دولة الله دواين دلعان معمول بان ربنا دولة بان ربنا وصوالي إنا يدي سنتو وشرفي يالتو سلعا يقوميسي ايو ضدك الدراحة كالشي شيء او إنا يدهب كوذي وحوض اللبحان ضدك كدولة هيا بان قرب تاغن هاي صوالي إنا شرفي يالتو ميشي دي كلها بطار نشع الله هاي دولة دونا إنه دادال بدن وحالي هورا حبول حول قوى حوارناو دير إنه دادال بدن سبعين يسوى عرقنا ضدنا قارا لهنا واجرا أيضا سيد الله شاقين نوغ عقل إيان دبادن مدبا وحو يرقودي هاي مقو يسيين قبل كايبا كولاج كوكوشرا ومعلا حوق قيقا هوي واسواب تكياني قودي هاي دولدو إن ماش ضدنا سياسيات كوليه كاليه إلي كوشرا دولدو ويوجه دا dhismiyo hore waa laga soo hadlay oo galmudug oo cadaado oo labada jeer aha gudiga doorashadana rag baa iro ku jiray saacad bay ahaayeen gudiga saxiixayaasha rag baa noogu jiray afar nin bay ahaayeen dawladdu jadwalka bay raacday waan uga mahadcelinay galabtana waxaanu maqalay war aan ka dhaxnay إن لبيك صدو أو ما ملكي الدولة يدي كبدنا إسوان مرتين العرقلة دي يو نين دادالة هيو دادالة هيو دادالة هيو العيابة إستو بغل كيبا بغل إيا بغل كلانو كحونا هاي سيدا ترقى خيار تايقو هرريو هاللي بانا وغر رالي قلينا إنا وهذا لان دبس عنو وهذا الملقي قلي وهذا لان وددي سي هايسن نكاسو حالينا هاي عمر لي يلاهدو أحمد شدة عبد الله وعلى أنها إن حل قاضي هي تقاد بالير هذا قيم على هاي وضدني ما هذا لهاي وأرجع هي شكا قرنا عيدنا كم عيدين ما لها قصص كت أجنان لهاي وحاول أنها هذه إيو جد جا إيو وزارة رئيس وزارة نكل إلى هذا وزير كأربعة جدها إيو بره ما نستر كإيو بل هو إلى كسر رأيه يكون لهم بلي عن رولا أنها وحن كد لا أنها أو كله إسلام هو يا هلاو يا سومالي هاي دروعه قوم بس كي قام بوسار دودو ميادو هذا نهضو دارين دمو دعية ويا بير إنت هنلاو كده دارو دسمها وانا نكون قرب تاجن هاي وحي ما شاكر يا ري أو فعشر كهان وايد قرر علي قليلا إنه كجدي أهان يا كوزير ذهان يا كدولة ذهان إنت بقى سلام عليكم ورحمة الله